السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراتي في قضاء بدأ الحلقة نداون دون تان وحا كاميرا جمهد كسو جيدة باشا قرح جيس إساران بورتا قعلبا ومركلي أفضوبة تيقواري إيا أسكر كترسان عيدة مدى السومالي لان إيا معارض كا السومالي لان وكسو هرجيستي تلابا كدنا هجمهد سيو قاضي موسى بيحي مدحوينيه هرى إمامل كا بنتلان عبدولي محمد علي قاس وكمي ده هادات كي هرى ودي دنان جري إن لديسوه مامل يراه دو خاتمو وحد اوغوبا غي عيد وليبا إن أي كلاشا غي سوه دادك رير SSC سيدي أيو سميسان لهايين مامل أمدح بنان عيدا مده حوغة دالكا سوماليه دو لوريغي مغالوين مهيما هاو كويا لغوبال كا شبه لها دحي حل دبانو كا ترسان بارلمان كا سوماليه و موشين عصوبة هرگي يي فادiga golaha shacabka oo ka qabsomay magaalada Muqdisho muxuu qusayaa wararka Grand TV ayaad ku daawan doontaan wararka dibadda waxa ka mid ah ciidanka FBI da Mareykanka oo toogtay nin horey u baahiyay hanjabaado ka dhanaah madaxweyne Joe Biden qodobada iyo wixii kale ee soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa hadii Allah uu dalihi raali ka noqdo diyaar garoba saaxiibayaal isku soo noqon haboon markale daawadayaal halkani waa Grand TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan macad ka daarul xufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada quraanka kariimka wixii faahfaahinta dheer waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran aan ku bilaabay jamhada saaran buurta gacan libaax ee gobolka saaxil ayaa markale afduubatay saddex gaari oo isku jira kuwa heeyada bisha cas ay leedahay iyo kuwa ay leeyihiin ciidamada amaanka ee Soomaaliland xogaha ay warbaahintu ka heshay deegaanka ayaa xaqiijinaya in jamhadu ay jid gooye u galeen saddexdani gaari oo soo qaadayay dhaawacyada ciidamadii maalin ka hor ku dhaawacmay dagaalkii qasaaraha badan sababay ee dhexmaray ciidamada booliska Soomaaliland iyo jamhada ku sugan buurta gacan libaax ciidamada jamhada ee saaran buurta ayaana ka war helay socdaalka saddexdaas gaari iyagoo wadada sidaasi ugu galay saddexda gaari ee jamhadu ay qafaalatay ayaana kala ah gaari ambalaasa gaari qabaal ah ama loo yaqaano 1H-ka iyo gaari kale oo ah kuwa waaweyn oo loogu talagalay in daawacyada fudud looga soo qaado halkaasi afduubka gawaaridan ayaana si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Godoweyn oo ay gashay jamhadu xogaga jamhada ayaa sidoo kale afduubtay laba askari oo gaariga 1H-ka hala socday halka ay baxsadeen shan kale oo ka mid ahaa darawalkii waday gaariga ambalaasta waxayna markiiba u tageen dadka ku sugan deegaanka Godoweyn oo u diiday jamhada inay ku wareejiyaan dadkaasi baxsadka ugu yimid xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ciidamadii ugu badnaa saaka u dirtay buurta gacan libaax waxaana laga cabsi qabaa in markale dagaal xoogan uu dhex maro labada dhinac ee ciidamada Soomaaliland iyo kuwa jamhada ee buurta saaran afduubkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalinkii shalay dagaal aad u culus uu ka dhacay deegaanka Godoyar kaasoo sababay qasaaraha 12 askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland oo dhimashay iyo 18 ku dhaawacmay kadib markii weerar kadis ah ay jamhadu ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland maahan markii ugu horeysay ee jamhada beesha garxajis ay afduubanayaan sidani oo kale gawaari waxana horey ay heeyada Halo Trusted ee ka shaqeysa arrimaha miina baarista uga qaateen ilaa laba gaari oo ay iska lahayd heeyadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaana qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xukuumadu ay ku daba jirto gawaarida laga qaatay heeyadaasi ajnabiga isla markaana ay cadaaladda horkeeni doonaan kuwa sameeyay falkaasi taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland daba gale
ايانا waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyaha amar lagu siiyay qaybaha kala duwan ee ciidamada in ay weeraraan isla markaana soo afjaraan ciidamada jamhadda oo muddo 30 bari ah saaran buurta gacan libaax ee gobolka saaxil dhinaca kalena mucaaridka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqooyinka u dhaxeeya ciidamada jamhadda iyo kuwa Soomaaliland ee ka dhacay qayb ka mid ah dalka مرشح مدحويني حسب معارض كو الدنيا عبد الرحمن عرو او شر جرائدو غبتي ورياشا ايا كهد ليحي صدا كسو عصبوناتي بورتاق عن لباح اي قبل كساحل كدي مركي جمعيه اي هالكاسي كودغا لمن عيدا مدى السمالي لان اي كو الجمهدا عرو ايا وغورين وحاو الشيغينو كحو يهي دقال كاسي ساقو تعسي او دري إيه لدى أسكرتي كو غيريو تايو حونا كو وردا وعمي ورجي يعافي ماد دقدقا شركي سجر عيد وحاو كو يري مركة هوري وحان تعسي يدين اياد دمان با دادكا ينغا دين تاي كو وردا وعماني إله بانو غبر يينا ينو عافي ماد سيو أناغو وكاحون دا عدادا سي ايو يري مرشح حسبيغا معارض كو الدني عبد الرحمن عرو سيدو كلا وحاو كسو هرجي استي تلابا وقاداي مدحوينها السمالي لان مصبيحي oo ku aadan inuu ciidamo dul dhigay jamhada saaran buurta gacan libaax wuxuuna sheegay intaasi aysan keenaynin halka ee loo baahan yahay in la qaado dhab kale oo nabadeed annagu ma rumaysnin waana ka soo horjeedna mana taageersanin in halku noqdo xabad iyo xoog iyo ismaqoonin ayuu markale ku yiri hadalkiisa Cabdi Rahmaan Ciro hadalkiisa waxa uu raaciyay anigu shakhsiyan kursiga aan doonayo ee madaxweynaha waxa ay kala qiimo badan dhiga hal muwaadin oo reer Soomaaliland sida uu sheegay ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliland inuu ciidamada ka qaado halkaasii sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay inay hubka dhigaan oo nabad ka wada shaqeeyaan waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in ciidamada uu ka qaado buurta gacan libaax شعب که به سن وحنا گوبا قیا این قریه هدول که اسکدیگان ایو رعیه هدال کیسه مرشح حسب جمع عارض که آه ایود دنی هدال که عبد الرحمن عرو آه نن که وسامین تبدان معارض که سومالیان ایا کسو بگ میه ایدو مالن که شلای دگال قرارو کرد عیبورت جان لباح قبل ک ساحل halkaasoo lagu dilay askar badan oo ka tirsanayd ciidamada Soomaaliland kadib markii ay si gaadma ah u weerareen ciidamada jamhadda beesha Garxajis dagaalkaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed ayaa si toos ah ugu eedeeyay Cabdi Rahmaan Ciro inuu isagu ka dambeeyo isla markaana abaabulay ciidamada jamhaddaasi waxaana uu sheegay in hoggaamiyashooda jamhadda iyo ciro ay yihiin dad qaraabo ah oo isku dhow maxamed kaahin ayaa ku jira hadalkiisa ciidanka fuulay buurta waxaa loo baahan yahay inuu ka soo rogo ninkii saaray markii hore si kastaba ha ahaatee xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliland ayaa u muuqataa mid ka sii daraysa kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkaystay in la qabto doorashada ururada siyaasadda sanadka 2024 dib loogu dhigo doorashooyinka madaxtooyada oo waqti badan dhaafay xilligii dastuuriga ahaa mudaxiladka Muuse Biixi ayaana ku ekaa 13ka bisha November ee sanadkii hore iyadoo wixii intaas ka dambeeyay ay sara u sii kacaysay xiisadda u dhaxaysa xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda jamhadaha hadda ka abuurmay qayb ka mid ah Soomaaliland ayaana ka soo jeedaha beesha Garxajis oo ah tan iyadu hoggaamisaha ama maamusha xisbiyada mucaaridka ee u cid iyo wadani waa tahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii horey u diidanaa in laga dhiso gobollada Sool Sanaag iyo Cayna maamul la yiraahdo Khaatumo ayaa hadda ugu baaqay cid waliba inay garab istaagto dadka reer SSC ee doonaya maamul u gooniya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sidoo kale mar soo noqday ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya ayaa sida laga wada warqabo dhowr jeer waxa uu carqaladeeyay dadaalka ay dadka reer SSC qaatumo ku doonayeen
إن أي كوية شان مامول مدح بنان عبدوالي علي قاسا يانا مركا سيوارك يي إن مامول يراح دوقا تمو لغهير غليو إن تاود حيسا سومالي لان إيا بنتلان إن تاسي أي عقبادا كوتا هاي مامول قبلت كا بنتلان دكتور عبدوالي محمد علي قاس أي هادا وحاو الشيغي إن جيتكا كالية عيد واليبا أفران ويهي إن إسي سيقا تمالغو تاقيرو دماي سيركا مامولكو دا سي أي أون نغدان دولاد قبلات رسمية هادي اللي يراح دو داتكاني إيجا حقو ليه إني قارو استاقان و مامولكو دا سمايستان إن تاسي ما عيد اللغو الظلمين أيوها إيا جيرتا ووحاي حقو ليهين وانا إن لغو تاقيرا أيو يرير مدحوينيه خوري مامولكا بنتلان قاس waxa uu inta ku daray maanta hadii ay u istaageen in ay dulkooda xoreystaan oo maamul dhistaan hadal kale oo furan oo ka soo laaban kara ma jiro waa in lagu taageeraa oo kaliya ayuu raaciyay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha maamulka qaatumo oo meesha ka saari doono muranka dhuleed ee ka taagnaa deegaanada SSC qaatumo iya isqabqabsigi kadda xeyey Puntland iya Somaliland. Diid mada maamulka qaatumo waxa kamidaysan inta badan siyaasiyinta maamulka Puntland. Iya do dawaan madaxweynaha maamulka si Siciid Cabdullaahi Dani. Oka halaye munaasabadi kawda agosto ee aasaaska Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe. U sheegay in Puntland ay rajaynayso in dadka reer SSC ay iska xoreeyaan cadawga. Isla markaana la midoobaan walaalahooda Puntland hadalkaasi ayaa aad uga yaabiyay wax garadka iyo dhalinyarada SSC qaatumo ee muddada 9 bilood ah dagaalka kula jira Somaliland si ay uga saaraan dhulkooda waxayna isweydiinayeen sababta aan Puntland loo maqashin karin maamul yiraahdo qaatumo oo ka mid noqda maamul goboleedyada ka dhisan wadanka Soomaaliya دستور که مامول گوبلیت که بنتلان مرکو قیح یو دول که مامول که بنتلان وحالوگو سو درا قیوه که میداس گوبلادا سولی سناگ و ای دگن تهای بیش حد لدگا لما ایسه ایدامادا سومالی لان یکو سوگان گوبل که سول تلابادن ایا کسو بیگ میسه یدو ها تن حلیباندا کسو جیده گوبلادا اسسی قاتمو ee ku jira baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ee ay kaga dhaadheeyaan madaxda dawladda dhexe in maamul gooni ah loo aqoonsado SSC qaatumo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramaya inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Runirgood iyo deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeelaha Dhexe wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo saacadii u dambeeyay ku hareereysnaa labadaasi magaalo ay haatan gudaha u galeen kadib markii ay iskaga huleeleen shabaabkii ku sugnaa ila deegaanka ayaa noo sheegay in ciidamada huwantaahi ay hadda hawlgallo ka wadaan degmada Runirgood iyo Hilowlagaab kuwaas oo amniga lagu xaqiijinayo ciidamada ayaa horay u gaaray degmadan inkastoo ay markii dambe ka soo durkeen iyaga oo degay banaankeeda halkaas oo ay saldhig weyn ka sameysteen qabashada deegaanadani ayaa timid kadib markii ay hawlgallo culus u qaadeen guutooyinka Umar bin Khattab guutada 17-aad ee kumaandooska Gorgor iyo guutada 19-aad ee ilaalada qaranka kuwaa Soomaalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaq iyo ka waday gobolka xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxana lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda laga dareemayo qayb ka mid ah gobolka Shabeelaha Dhexe qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay sii socon doonaan hawlgalladooda oo jeedkuna uu yahay in shabaab laga sifeeyo meelaha ay ka joogan gobolka horey waxaa kooxda looga qabsaday degmada Aadan Yabaal oo u ahayd degmo muhiim ah maadaama ay ku lahay mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Hirshabeelle ay ku lahayd kooxda hagaag qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin cusub geeyay fadhiga baarlamaanka kaasoo ku aadan dhibaatada ka taagan xabsiga dhexe ee Xamar kulankani oo ahaa kii 16-aad ee kalfadhiga 3-aad ayaa waxaa xaadiray 147 mudane
وحانا قدوميي شيقادان محمد النور آدان مدوبي وقهرين كولان كايا مركي وفرمي وحي حلبانا دقار سوجيريين موشينكا سيلو قدرو أجندها مانتا حلبان قبسان محمد وآخرسي موشينكا يا شيكتين وكوادين يحي وربحين أي قديدة قرصور كحقوق الإنسان كي يارمها بلشدو كسو دح دياريين حبسيقا دحي سي قلوها لوغو قدبيو دباتتا كجير تحل كاسي وحان قدومية سي حشمال لكاقا عطسانينا إناد أجندها مانتي نوغو دارتو سيدا الله سعوتو قديدة قرصور كحقوق الإنسان كي قديقا رمها بلشدو وحي وقتي يدي كالدوانا سو بوغدين حبسيقا دحي وحينا كسو دياريين وربحين كدب مركي أي ديرين حبنو إسكو دفا وكاتر سن حلبانا دا سيدو كلا وحي كدل بطي حلبانا دا إن أي أقرادان موشين كاني أو أي شيكتي إن أي عدالت أرادين أيان موادنين سوماليييد أو ديبان سيدا دراديد وحان قولها شرف تلك عدسان إن أي أقرادان إن أي جندها لغو درا وربحين تاني سيلو غو جيديو قولها وحان كرجين إنا أغو الزنبين إنا دقبالي دون تان سو جيدين تاني ووافقسان حير حوصاد كغرها يي راعيسي حلبانا دا قبسن واتهاي عيدا مدى FBI دا مريكان كايا توغا شكو ديري نين مركز تبراها بلشدا كوبا هنجري قرالو وغوهان جبا يمدى حويني جو بايدن نين كاني أولغو مغا عابو روبيت سونا يا مركان أغو الزنبين تي وحاو كوفا فيي براها بلشدا ساويرو واتو قريغا ديراد دليه سنايبركا وحانا او شاقاي انو مدحا كتو غانا يو مدحوين جو بايدن او قرشو وحا انو بوغشاكو تاقوها قبل كا او تاه اي دال كامريكان كا سيدا او واركان او باهي ورقيس كا واشي تون بو يستعيدا مدى FBI دا مريكان كا يا مركيا ياركين هنجباد دا سي او قد تاقاي قريقي سا ياغو او تاها واران سو قبشا بل سيوا او ديداي تاسو سببتاي انا عيدا مدى FBI دو توقتان ننكاسي روبرت سونا يا كاميرا هادات كي سيدا وين او تاغير سنا مدحوين هي هرى امريكان كا دونالد ترامب وحانا دعداني سي وين ساعده او جنبية لوغا هادل هايي قده امريكان كا FBI دا امريكان كوا يديدين ان اي بحيان فافاهنو انتا سي كبادان او كسابسان ننكني دعو الدنبيات كا لو هايستي ايا لغو شاقاي فريمها او روبرت سون كوباهي فيسبوكا كواسو اي كجران ساور رضا قريوه ايو هنجبادية اللي حريرينو ديلايو جو بايدن ايا آلفين براك او احريلاليه هدزاق مدى مانحطان اي هقامين اي باريطان كوسابسان لعاقو ترام سيي هاوين اي لاشيغي انو لاسيح داي سي ايو قري سوارين تاسي مركا لغاي ما دو فريمها قاسكا اه اي او ديلكا اوغو هنجباي مدحوين اي بايدن وحاو سيدو كالي اسلا سيدا سيو كالي ديل اوغو هنجباي وليبو شاقاي انو سيحون او توغان ايو حيرلاليها قود اي مريكان كا اي حيرلاليها قود اي نيوك سيتي قرال كا سبباي توغا شادا نين كاني ميال كا اداق اي تاقيرا دونالد ترامب ايا وحاو او ديگنا سيدا تن وحان مغلا يا بايدن او ايمان اياه او تا سيدا دراديد وحان لسو بحايا دريس كيجي خوري انيقا او سيدا او كلانا borka ka sifayn doona qorigeyga M24 ee meelaha fog wax ka toogan kara ayuu yiri qoraalka ka dib ayay shirkadu waxay hanjabaadaasi ku wargelisay xarunta FBI da ee qaabilsan hawlaha qatarta ku aha qaranka Mareykanka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabadgelyo